dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay muddo 2 toddobaad ah dacwadaha iyo xukumada hay'adda garsoorka Soomaaliya. Wariyeena magaalada Muqdisho Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho ka soo diray. Shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Gariiqan Baash Yuusuf Axmed ayuu ku sheegay in muddo 2 toddobaad ah la hakiyay dacwadaha iyo xukunada maxkamadaha iyo howlihii xafiiska xiraalinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in la joojiyay booqashada maxaabiista ku xiran xabsida dalka, taas oo la ogol yahay in laga gaashanto xanuunka coronavirus oo dalka hal qof laga helay, sida hore u shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa aad hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 21-ka bisha 3-aad 2020 oo ku beegan maalinta Sabtida haddii ilaahay idmo. Waxaa la hakiyay dhageysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta Sabtida. Waxaa la hakiyay fulinta xukunada maxkamaduhu ay ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah. Waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha muddaysan muddada u dhaxaysa 21-ka bisha 3-aad 2020 iyo 5-ta bisha 4-aad 2020. Waxaa la hakiyay qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore u soo saareen. Dhammaan rafcaanada waqtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa waqti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan haddii Ilaahay ka dhigo marka ay dhammaato muddadani. Waxaa la hakiyay dhammaan kulamada, shirarka iyo tababarada ay garsoorku qabsan jireen muddo sidoo kale 2 toddobaad ah. Saraakiisha iyo shaqaalaha garsoorka waxaa la farayaa in ay muddadaas ka shaqeeyaan soo saarista xukunada ay hore u gaadheen iyo shaqooyinka kale ee aan keensanayn isku imaatin tiroodada dadka. Muddadaas loo soo xiro tuhunada yaryar waxaa lagula tacaali doonaa saldhigyada booliiska iyadoo la raacayo hagista xafiiska xeraliyaha guud ee qaranka. Waxaa la joojiyay booqashada dadweynaha ee xabsiyada dalka iyadoo xeraliyaha guud ee qarankuna ka soo saari doono amar arrintaas lagu dhaqangelinayo. Garsoorka dalka waxaa la farayaa inay xogta ka qaataan wasaaradda caafimaadka una hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadku. Xeraliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in howlihii shaqo ee xafiiska xeraalinta la joojiyey muddadaasi islamarkaana la hakiyay booqashada xabsiyada si khatartan looga fojignaado. Qodobka koowaad, waxaa hoos loo dhigay dhammaan howlaha xafiiska xeraalinta iyadoo la joojiyey qabashada cabashooyinka dadweynaha ka imaanaya oo ay ku eg tahay joojintaas muddo 2 toddobaad ah. Waxaa sidoo kaleeto uu soo saaray farayaana dhammaan taliyayaasha saldhigyada iyo xabsiga dhexe ee Xamar in la joojiyo booqashada dadweynaha ay booqanayaan xabsiga iyadoo aan la ogolaan doonin in uu xabsiga u galo gudihiisa, uu galo meelaha dadka lagu xiro qof aan caafimaadkiisu wasaaradda caafimaadka ay sabaarin. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.